madhiste qabyaaladii gobway kala dhantaashaaye oo dhalli sharreerka iyo dhagarta haybsoocu sida dhamac dabayno gubtiyo dhuxula naareede dhibaatada qabiilkiyo jahliga dhigala'aantiisu warwadha wax nagu yaalla iyo bog dhaleecaaye oo dhabar jabdhigdata iyo dhimasha mooyaane kama dheefno guuldhalata iyo dhilla buuxsadooye dhafoor xun iyo soomaaliyay kala dhinnaanteennu dhoqor jaannimay keentay iyo ceeb dhagxumadeede dhudlaysu kala qaada iyo haybla kala dhego dhudhungooyadeedii wataa loo dhuutinayaaye ninka dheeri qabyaalada karsheeda buu dhaadhaareeyey dhuunigu bisleeyaaba waa dhagar walaalkiiye haddii laysdhibsado oo qalbiga layska dhagax tuuro oo dhoosha laysaga qoslo layska dhama uurka inta dhabarka layswada tuso ruux badhaan u jeesto in la kala dhaqaaqa markaasaw ma dhici doonto dhalashiyo daddhigiyo naftaba laga dhaxaysiiyey oo dhaqan wadaagiyo afoodiinku wada dharta oo dhufaysintay kala galeen cilla kala dhuuntay dhagdhag uma qoslaan oo farxadii way ka dheer tahaye dhigood waxay ka hoosaynayaan dhowrsano soomaalay dhagaabadan wadiyo dhiirigelintayda qofkii dhimir fayowlihiiba waa inuu dhegaystaaye intaan dhuganna suganta oonaadu wada dhuuxno waa inaan dhadhaamina murtida oon ku dhaqanaye dhulka hooyo ruux jooga iyo kii qurbaa u dhoofay dhadigiyo laboodkeenna aan kala dhacaynowba intaan dhinac u wada jeedsanno laysu wada dhaarto dhallinyariyo waayeel midnimo aan dhexdow xidhaanno dhakafaarin badan baan qabnoon kala dhantaalayne dhigeen midaan ku dhaafniyo intaan tala u dhilqaadno markay dharaara gudahooda rininoo dhammaystiranto dhabbahaynu wada qaadi iyo dhabaq la'aanteenna hadhaceenku way taasi dhibi eenna dhaafsaniye dhangagaalay iyo xaasidkiiyo dhilla rabayaashu dhacintay dhahaanoy qarxaan haba dhalaaleene dhaqankeenna iyo diinta wacan een ku dhaadanayno dhinacyada intaan qabanna aan dheliga u diidno dhudhummada midaysani ka adag dhagaxya buureede dhammaanteen intaan wada jirroon dhowra sharafteenna dhallinyaro culum sare dhigto wada dhakhaatiira iyo qaar dhigaalkiyo la baray dhalin dhaqaaleedka dhisayahan intaan yeelan iyo qaar farsama dhibsha oo dhigista laamida bartiyo jidadka dhaadheerba oy dhalada lagaha goglan bunta dhacadida dhababaca wadada gaadhiyadu ha isku dhaafeene dhadhin baan ku noolahay dadkuna waabay dhacartaane dhalandhool si aan uga baxniyo oonka dhama'iisa dhulka riigag dhaadheer intaan hoos u dhaadhicinno waynu dhuuma gelinnon biyaha hoose soo dhufanno aynu dhaafna qayrkeenayaan ayar laysdhigaane dhulkanaynu leenahay ma jiro midu dhigmayaye dhirta midhaha bixise ku talma aha dheeldheele indheeraadna loo sii macdana dhemaniya luule oo dhaqasha xoolaadna wuu dhigay ilaahaye dhoyli ii darteed webiyadan dheefsan gaaran weynay iyo dhibica roobkiyo xareed togaagan oo dhaansan dhab haddaynu ugu foofno oon mala dhiididkeenna dhexda may ka liiceen dadka dhuubtay gaajaduye dhulka beerta tacabkeenna waa inaan dhitaynaaye oo dhowaan shidaalkiyo arladan gaasta dhacadida wardhaxay dadkeennoo dhibbaani ka dhur sugayeene raja dhacantaybaan eebbahay soo dhowee idhiye dhaqsu noogu soo bixinaya dhaxalkii aasnaaye
dhaqaalaha shidaalkeennu dhalo amase uu dhiqo dhararaan fogayn sacabadan kaga dhergaynaaye oo dhishii fakhriga waa la jebin subaxan dheerayne Soomaalay dhagabadan wadiyo dhiirigelintayda qofkii dhimir fayowlihiiba waa inuu dhegaystaaye intaan dhuganna suganta oonaadu wada dhuuxno waa inaan dhadhaamina murtida oon ku dhaqanaaye dhulka hooyo ruux jooga iyo kii kurbaa u dhoofay dhadigiyo laboodkeenna aan kala dhacaynowba intaan dhinacu wada jeedsanoo laysu wada dharto dhallinyariya waa yeel midnimo aan dhexda u xidhanno